madaxweynuhu saxeexo faafinta rasmiga ah uu galo waxa kale oo inoo yaalay oo ay wasiirkii maaliyaddu halkan ay nagala hadlay xeerarkii labadii xeer ee ka hadlay maamulka maaraynta iyo xeerkii kale ee tacriifadaha marka labadoodiiba waxaynu ku wareejinay guddiga dhaqaalaha oo halkan uu ka bixiyey ee wasiirku waxa kale oo inoo yaalay ina horyaalla xeerkii shidaalka maadaama wasiirkii loo soo magacaabay wasiir cusub ahaa waxay wasaaraddu inaga codsatay waxaynu u yeednay sabtidii waxayna inaga codsadeen maadaama wasiirku cusub yahay xogna uu u baahan yahay xeerka ina uu ka duwan yahay xeerarka kan bilowga ah ama akhriska koowaad jooga oo xeer hore u maray golaha guurtada kasoo noqday mooshin aynu ku furay oo mari doona broseska aynu marnay xeerkii shaqaalaha inaanay hadda difaacidiisii u baahan yihiin wakti sidaa darteed uwinka soo socda aynu dib ugu dhignay golaweynahay hor iman doonaan waxaan rajaynayaa goluhu inuu akhriyey oo ka baaraan degay wuxuuna noqon doonaa xeer golaweyne xeer guddi u gudba noqon maayo waynoo iman doonaan waxalla wax aynu macluumaad uga baahannahay iyo wixii su-aal aynu uga baahannahay waa loo diyaar garoobayaa insha allah waxay u badan tahay inaynu isniinta soo socota ay inoo iman doonaan haddii ilaahay maxaa dhadaa wasaaraddii macdanta iyo tamartu xeerka waxaan jeclahay in ay golaweynuhu xil gaara iska saaraan isaguna wuxuu bilaabmi doonaa toddobaadkan waxaa kaloo inoo yaalay isaguna xeerka caruurta ama qabiyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta oo maanta horudhiciisa aynu halka ku dhegaysanay waxaynu ku wareejin doonaa guddiga shuruucda guddidaas ayaa iyaduna ka soo baaraandegi doonta wixi ay ku kordhinayaan iyo wixi ay ku kaabayaan iyo ciddii ay kala doodayaan iyo wixi ay wasaaradda uga baahdaanba iyaga insha allah xeerka iyaguna inoo soo tifaya tiri doona kadibna waxay ku soo celin doonaan iyaguna golaweynaha golaweynuhuna ciddii kale u baahdo markaasuu u gudbi doonaa waxaa isna inoo yaallo u kalfadhiga ka mid a xeerka caymiska oo xeer runtii xeer aada u weyn xasaasiya baahi badanna loo qabo duruufo badanina ay ku gadaaman yihiin xeerkaas waa asaaskii shirkadaha caymiska wax badan baa ku xidhan waxaadna moodaa cabashooyinka ka soo baxaya inay aada u badan yihiin waxaanu rajaynaa insha allahu tacaala shalay waxa loo yeedhay oo guddiga dhaqaalaha iyo guddigii howlaaguudo aanu ku kabnay ay la kulmeen guddoomiyaha hay-adda ayay la kulmeen warbixin bay ka soo gudbiyeen oo shirgudoonka u soo gudbiyeen waxayna arrintaa iyada ah tala soo jeedin iyaga iyo garyaqaanka golaha cabdiraxmaan hiiran ay ka soo jeediyeen mooshin sharci oo arrimihii cabashooyinkoodu inaga soo gaadheen qaybihii kala duwanaa ee bulshada hadday noqoto mucaaradadii hadday noqoto ururkii gaadiidleyda hadday noqoto qolyaha dekedda ee clearing and forwarding ka sameeya hadday noqoto shirkadihii kale caymiska marka qayb ka mid a sida aad ogtihiin waxay ku xallisantay go-aan maxkamadeed oo uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare mudan aadan xaaji cali maxaa ku dhibay isticmaal somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo ma xamiil ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo myfi geel adi dahab lacag iyo internet bilaasha haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste isticmaal adeegyada shirkadda somtel sida ku hadal internet iyo idahab kaga shubo idahab xidig 1 ebir 1 4 gees nasiib wanaagsan oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga somalilan haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 gees ama xidig 2.24 gees
تايو واتلسوم